dowladda hoose ee degmada Gabiley oo ay weheliyaan xildhibaanada Fulinta aqalka golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa kulan degdeg ah ka shirkada Zamzam ee gacanta ku haysa biyaha magaalada Gabiley. Waxaana maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ay si rasmi ah u la wareegtay maamulka iyo gacan ku haynta biyaha magaalada Gabiley. Waxaan ugu horreynba kulankani iyo ujeedadiisa yaal ku salka ku ayaa ka warramay mayorka magaalada Gabiley maxamed amiin cumar cabdi ee xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, isla markaasina bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley kula dardaarmay inay ilaashadaan adeegyada biyaha. Wassalaatu wassalaamu calaa rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasallam. Maanta ay taariikhdu tahay 4/8/2016, waxaanu halkan ku yeelanay fadhi guddida joogtada ee golaha deegaanka degmada Gabiley. Fadhigaasi oo dhannaayeen 7 xubnood ee guddida joogtada, maayarka, maayarkayeenka, 4 xildhibaan ee guddoomiyeyaasha guddiyada kala duwan ee golaha deegaanka, xildhibaan Abdiqaadir, xildhibaan Nimco, xildhibaan Xasan, xildhibaan Cumar iyo xoghayaha fulinta dowladda hoose. Fadhigan oo ah fadhi degdeg ah oo aanu isugu nimi si aan uga arrisano xaaladda biyaha magaalada Gabiley ayaa waxa weeye waxaan jeclay inaan ku dhawaaqno fadhigii wixii ka soo baxay. Fadhiga iyagan maanta ee guddidu isugu timi, waxaanu go-aan ka qaadanay xaaladda biyaha magaalada Gabiley annagoo eegana xaaladda dhabta ah ay ku sugan yihiin biyaha magaalada Gabiley, annagoo ka duulana waajibka dastuuriga golaha deegaanka dalka ama golaha deegaanka Gabiley uu siiyey dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 444 oo ah in adeegyada aasaasiga ay mas-uul ka yihiin dowladaha hoose, annagoo ka duulana xeerka gobollada iyo degmooyinka qodobkiisa 177 oo si cad u siinaysa maamulka biyaha dowladaha hoose ee dalka, annagoo ka duulana in biyahan magaalada Gabiley ay gacan ku hayntiisa lahayd dowladda hoose, isla markaana ay wareejiyeen golihii deegaankii hore. Fadhigii 20-aad ee golihii deegaankii hore 15/4/2016 ayaa shan golaha deegaanku ay ku wareejiyeen maamulkii biyaha dowladda hoose ee Gabiley ee maamulkiisa inuu noqdo maamul waxa weeye 3 wajiilo ama nidaamka loo yaqaan 3BB, isla markaana ay maamusho shirkada Zamzam, annagoo ka duulana inuu dhammaaday heshiiskii shirkadaasi ay ku haysay maamulka biyaha, isla markaana hoosta ka xariiqana in maalintii heshiiskaasi dhammaaday ilaa maanta gaabka u dhexeeya ay mas-uuliyadda go-aanka qaadashada ay lahayd wasaaradda biyuhu. Annagoo ka duulana runtii xaaladaha kala duwan waxa golaha deegaanka ee degmada Gabiley khaasatan guddida joogtada ay maanta ku dhawaaqaysaa inay la wareegeen gacan ku haynta maamulka biyaha magaalada Gabiley, isla markaana ay kala wareegeen shirkadii Zamzam ee gacanta ku haynaysa. Waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala in xaaladda biyuhu inay ka sii wanaagsanaato mooyaane aanan ku iman marnaba wax dhaliili. Waxaan muga arkay dad badan oo u qaatay go-aankaasi inuu mid Zamzam looga xidhiidhinayo, mana ahayn Zamzam, waxa ahayd shirkad shaqaynaysa golahuna waa golihimadu soo dooratay. Marka waxaan kaleer garaynaya go-aanka iga horanay inaanu Zamzam wax sabooka siinayn. Go-aankan maanta qaadanay inuu yahay kii aan xaqa u ahay. Arrintan ayaa ku soo beegnasay waqtiga khilaaf xoogan soo kala dhex galay shirkadda biyaha Zamzam iyo dadka gacanta ku haya ceelasha magaaladaasi, waxaana taasi sababtay in wasiirka wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu maareeyo cusbo soo magacaabo gacan ku haynta biyaha magaalada Gabiley ee xanuunta ah gobolka Gabiley, balse waxay xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiley ay arrintaasi hore u laalay magacaabista wasiirku sameeyey. Wayan la xajiyay bulsho TV magaalada Gabiley ee xanuunta ah gobolka Gabiley.